maanta annagaoo guddidii khayraadka wax soo saarka iyo shidaalka waxaan runtii la kulannay hay-adda aafooyinka diyaargarowga heer qaran. Hay-addaasoo runtii aan kulanmadeedii caadiga ahaa ee ay guddidu u lahayd maaragtay shaqadoodii caadiga ahayd ayaanu maanta qabannay. Kulankaas wuxuu daaraa runtii xog wareysi ku saabsan xaaladda kaydka raashinka iyo biyaha waddanka ka jirta, maadaama waddanku iminka ku jiro xaalad abaareed. Runtii ay abaaruhu soo baahsan yihiin oo la filayo abaaruhu inay sii kordhaan, waa runtii arrin muhiima noqotay runtii inaan wareysanno guddida iyo hay-adda ka mas-uulka ah qaranka ee u qaabilsan risk management, iyo sidii ay runtii diyaargarowgeedii inaanu ka ogaano in xaaladda maanta ka jirta waddanka inay diyaar u tahay, inay dhaqaale ku filan hayso haddii ay baahi iminka sii ballaarnaato, in kayd raashin iyo kayd biyaaba inay waddanka ka jiraan. Marka runtii hay-addii waanu suuraysanay, xog fara badan bay arrintan naga siisay. Waxa weeyaan waddanku runtii baahi fara badan bay iminka ka taagan. Marka waxaan rajaynaa runtii aanu gurmad leenahay in arrintan inuu baahantay gurmad degdeg ah runtii, oo waddanku inuu xaalad abaareed ku soo baahsan yahay, inaanay hay-adda ku filayn waxay iminka maanta haysaa hadday waddanka disaster fara badan ka dhaco oo raashin la'aan iyo biyo la'aanta maanta ka jirta, inay hay-addu u baahantay gurmad degdeg ah iyo sanduuq degdeg ah oo la abuuro. Marka arrimahaasaan runtii iska wareysanay, waxay iminka hayso gobolladay ka shaqaynayso iyo wixii maanta u qabsoomay sanadkan iyo sanadka soo socda qorsheheeda ayaa runtii hay-addu nooga warantay. Marka waanu ka gudanay reboorka haddii la haydhaaho, waanan u soo gudbin doonaa runtii golaha weynaha wixii ay maanta noogu warrameen. Maanta ay taariikhdu tahay 3 February 2020, waxaa noo yeedhay guddida deegaanka iyo tamarta iyo khayraadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo runtii golaha wakiilada oo si dastuuriya mar walba ugu yeedha hay-adaha dawliga iyo laamaha dawladda iyo wasaaradaha si ay u ogaadaan bal howlaha dalku mar walba halka ay marayaan. Aad iyo aad baan runtii guddida xildhibaanada ah sharafta badan ayaanu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxay runtii naga wareysteen xaaladda hay-adda, waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha ka qabyada ah iyo xaaladda dalka guud ahaanba halka ay marayso. Marka runtii waxaanu siinay warbixin aad u ballaadhan oo dhinacyada ay taabanayso, hadday tahay wixii la qabtay, hadday tahay waxyaabaha qorshaysan, iyo waxa hadda xaaladda dalku ay tahay intaba. Runtii si ballaadhan ayaanu guddida uga wareysanay, wixii su-aalay u baahnaayeen oo dhanna wayna weydiiyeen. Waana dee shaqadii caadiga ahayd ee golaha iyo xubnaha xukuumadda runtii ka dhexeeyey. Si wanaagsan baanu runtii iskaga fahannay meelaha la iska kaashan karo iyo meelaha laga wada shaqayn karana, in dadaal labada dhinacba runtii qaran ahaan aynu xaalada jirta inaynu dee wixii laga qaban karo ay u baahan tahay runtii in laga qabto. Shaqo fara badanna runtii xukuumaddu ay ku jirtaa, oo gurmad baa lagu jiraa, howlo fara badan baa lagu jiraa. Marka dadaal fara badan baa runtii socda, oo ilaa madaxweyne ilaa guddidii heer qaran gurmadka abaaraha hawl badan baa runtii lagu wada jiraa. Wasaaradihii dowladda oo dhan baa runtii ku wada jira. Kulamo badan bayna guddidu runtii la qaadatay, hadday tahay dadkii ganacsatada, hay-adihii caalamka, UNT iyo kuwii kaleba, iyo kuwa deeqbixiyaasha ama qaran bixiyaasha la yidhaahdo. Intaba runtii wixii in laysku dubarido, wixii laga qaban karo meelaha gobollada ay ka jirto runtii abaarta iyo dhibaatadaas biyo la-aantu ay kowga ka tahay, cunto la-aantuna ay ka jirto meelaha qaar. Markaa runtii dadaalkaasaa lagu wada jiraa, qaran ahaana inaynu gacmaha isqabsanno, oo dadweyne iyo shacbi iyo golayaal iyo xukuumadba runtii dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno ayaa runtii aanu u soo bandhignay, oo u baahan runtii iskaashi weyn u baahan kolka la eego waqtiga nagadegaynu ku jirno. Muddana runtii ay hadhay oo weli aynu bartanka aynu kaga jirno. Marka aad iyo aad baan runtii guddida iyo sidii ay noo soo dhaweeyeen iyo sidii aanu xogta isu weydaarsanay iyaguna wixii hayeen ay noo sheegeen, aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayna. Waxay saameeyeen gobollo fara badan oo Soomaalilanda bay saameysay abaartani. Waynu ognahay xilligii guga meelo badan teeltel buu ku ahaa ama ma jirin roob badan oo ka da'ay meelaha qaar, meelaha qaarna si wanaagsan buu uga da'ay. Roobkii dayrtana runtii lama helinba, khaasatan gobollada barigu may helin. Markaa runtii eeriyooyinka ugu darani waa 3 gobol ee bariga, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhulka xeebaha oo ku teesan Awdal iyo Saaxil ku teetan, iyo koonfurta
marudicheh oo iyadana runtii biyo la'aan badani ay ka jirto marka runtii eriyooyinkaasi sahan baan u diray gudi farsamaha gudi ahaanan ugu diray lixda gobolba runtii way soo mareen dhibaatooyin waxay saameeyay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdeg ah laga yaabo la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho saddexda bilood ee soo socda hadii aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aanu raxmadiisa aanu ino shubin marka runtii taasi ku saleysan tahay gurmada biyo dhaamis baa laga galay hawlo fara badan baa runtii socda oo la doonayo dadka in lagu sabato bixiyo qorsheel fara badan bay runtii xukuumadu in ay ka yeelatay gudidi heer qaran baa la abuuray oo madaxweyni ku xeyn ku runtii uu hoggaaminayo hawlo fara badanina waa ay socdaan hay'adihii cid kasta oo ay qusaysayna waa la kulmay dadaal weyn baa runtii qaran ahaan lagu jira way jirtaa waynu maqalay waana runtii dee dhibaato iman karta oo kolka ay dadku biyo waayaan duruufo fara badan baa laga yaabaa inay ku yimaadaan dadka waana dhici jirto dee abaaro kasta runtii dee meelo fara badan oo dhulko kala fog waxa iminka la sameeyey oo gurmad la sameeyey xukuumadda gudidii baa iminka hoggaaminaysa oo hawsha wada biyo dhaamis 9 booydood bay xukuumaddu lahayd 9 booydoodba ilaa November ilaa December shaqaday ku jiraan oo gobollada Togdheer Sanaag iyo Sool bay runtii ka hawlgaleen waxa kaloo la sameeyey 15 cisho oo biyo dhaamisa oo 504 load oo biyo lagu dhaamiyo dowladdu runtii ay bixisay waxa kaloo iminka lagu jiraa 21 cisho oo cusub oo hadda la baaskareeyey oo iyadana biyo dhaamis saddexda gobol xoog la saarayo iyo koonfurta maroodijax khaasatan degmada Sabo Wanaag waxa kaloo jira haddii la haybadkeeda ku leeyahay ceelal fara badan oo wasaaradda biyuhu ay hoggaaminayso oo gudidu runtii ay gacan weyn ay leed garaynayso hoggaaminayso oo ilaa 44 ceel oo dhulkii abaaruhu ay ka jireen oo iminka la kiciyay intan muddadan 2 bilood ee u dambeysay marka hawl fara badan baa lagu jiraa cunto qaybis baa hadda registration-keedu u socdo in gobolada loo qaybiyo hawsheedii aan ku jirnaa marka runtii dadaalkaas waa u socdaa ilaahayna waxa ka baryaynaa inuu inaga soo furto gacanteennu way kooban tahay wax walba inagu ma dhammayn karno ilaahay gacantiisa lagu dhargaayo inuu raxmadiisa ina siiyo dadaalkeennana shacbi iyo ganacsato iyo dadweyneba runtii in laga wada qayb galo iyo golayaal iyo cid walba inay ka qayb gasho ayaan runtii soo jeedinayna horta hay'adeedu quriga kama mas'uul aha qarankii oo dhan baa guddi qaran oo wasaaradihii dawliga ahaa oo dhan ay ku jiraan oo madaxweyne ku xigeenku ku hoggaaminayo ayaa horta shaqadii ku wada jira annaguna aanu qayb aanu runtii ka nahay itaalkeennu ma weyno waad ogtahay qaran ahaan dawladdu ilaa 3 milyan bay ku dhawaaqday kolkii horeysay gudida la magacaabay inay cunto iyo biyo iyo ay ku qaban doonto hadii la hayo waanay bilaabatay booyadihii dawladdu ay lahayd dhamaantood way wada hawl gashan yihiin ma aha micnihii way dhamaystirayaan gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka iyo meelaha baahidu ka jirto waxaan ku yidhi 504 booydood baa ilaa iminka la qaybiyey 15 cisho oo shalay ku ekayd 15 cisho u dambeeyey degaamo fara badan oo barasaabadii iyo gudiyadii gobolladu ay runtii gacanta ay ku hayaan oo ay qaybinteedii hawsheedii ay gacanta ku jiraan oo aan dibadda lagaga keenin waxa kaloo iyaguna socda qaybtii labaad oo iminka ilaa maanta ilaa berri bilaabmaysa oo ah biyo dhaamiskii bilaabmaya marka runtii in ma odhan karno dalkoo dhan baynu wada gaarnay waa sa bilow wanaagsan oo aynu rajaynayno inaynu gobol walba wixii laga qaban karo intii itaalkeenna aynu iska kaashano waana istaba socotaayo hay'adihii caalamiga ah baan la shirnay iyaga laftoodii inay kaalintoodii iyo roolkooda ay ka qaataan iminkaba ka qaata oo qaybo fara badan oo cunno oo ay bixiyaan ay jirto joogtii sidoo kale waxa iyaguna socda in ganacsatadii iyaguna ay wax bixiyaan oo wax lagu daro xukuumadu teedii way wadaa oo hawsheedii way ku jirtaa marka runtii oran mayno 100% waa la wada gaadhayaa meel walba laakiin meelo fara badan oo la gaadhayna way jirtaa meelo weli hawshoodu socotaana way jirtaa marka runtii dadaal baa ina saaran dhammaanteed hadday saxaafad tahay iyo hadday qof muwaadin oo caadi ah tahay iyo ardayga iskuulka jooga dhammaanteen xil baa inaga wada saaran inaynu u gurmano dadkeenna inaynu u hadalno inaynu u doodno wixii la heli karana runtii la gaarsiiyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.